hadda aan ku sheegayo inaan ilowina ugu targalay insaan aan ku dubtay soo daris wax markaan ku dilo maxamed nuu taagnay qaalu yigaan goos dhan caasi waalideen aniga waxaan isku man malaha ما قال لي شو دوسن عسودين بتا مجروب كسر جلي مش مجروب في عناد جلي والله مدن مجروب في عناد إيه مجروب في عناد هذا بيكون جيسين لك هذا أول هل في هو سووا دقيقة وفر بدنا كعب سدان kusoo dhawaada daawadayaal barta aynu ku leenahay xaqsoor TV warar degdeg ah waxaan ku soo gudbinaynaa muuqaalo argagax badan warar degdeg ah oo ku saabsan Axmed Rashiid iyo muuqaalo argagax badan oo dad badan oo Soomaaliyeed aanay hore u arag maanta waxaan halkan ku falanqeynaynaa Axmed Rashiid oo goor dhaweyd warqad maxkamadda Kenya ka soo baxday lagu sheegay in dhammaan laga dhigo dharka ciidanka iyo waliba qalabka ciidanka waa sida warqadan ay ku xusan tahay haddaba Axmed Rashiid oo ognahay inuu yahay dilaa weyn oo waliba loo haysto dilal fara badan oo dad badan oo kala duwan u geystay ayaa sida aynu ognahay maalmihii ugu dambeeyay waxa la dilay Sheekh Baaba oo ah wiil yar oo Soomaaliyeed madadaalo yar oo Soomaaliyeed oo ahaa waliba YouTuberada ka mid ah dhalinyarada reer Kenya wararka kale ee soo baxaya ayaa la sheegayaan in maxkamadan ay soo saartay in la helay muuqaalo qarsoodi ah oo sidii isaga xilka loogu dhiibay mooye si kale uu isticmaalay innaga oo xaqa soorayna bartan waxaan ku falanqayn doonaa muuqaalada iyo waliba warar ku saabsan xaqiiqooyin dhab ah oo ku salaysan Axmed Rashiid لقام بدراي حرب ماشي اجرتي اسكو كاس ان ايدونت ان ايدون والله مدن انا مد كلا ان صار شنو نكس كلا وانقرنا علمت وانقرنا صح تليفوني you will buy diary the diary will be signed by Mohammed that you left home when you reach the school the teacher will sign that you have already arrived like next Friday you bring back that diary to me now I check the diary if he was going to school or not. Okay. Yeah. At the end of the day, you want always Muhammad to buy for you the clothes? No. You want your mother or your father to buy for you clothes? Yeah. Now, if you don't go to school, how will you buy those things? You can't. I'm going to show you. I'm going to say Idrisan. dadka ma uu kuleeg ma fiiris ya dadka baqa ma kuleeg oo jilab aan warkaysa qara iyo qofka laga siiyo ani waxa aan ku sheegayo inaan ilowina ugu targalay insaan aan ku dubtay Axmed Rashiid sida aynu ognahay muuqaalo baraha bulshada lagu faafiyay qaarkood waxa ku daabacanaa digniino kala duwan oo ay ku xusnaayeen Axmed Rashiid muuqaalo laga duubay sida aynu ognahay Axmed Rashiid waxa loo doortay dhalinyarada Kenya inuu loogu magac daray super power-ka inuu ka ciribtiro Nairobi oo dhan taasina waxa ay keentay in uu sabab qaab darro ahayd ay dadka Soomaaliyeed ay uga falceliyeen uu isticmaalay Axmed Rashiid isagoo dhalinyarada si arxan daran ugu leenayay wadooyinka magaalada Islii ee Nairobi Kenya wararka kale ee helayna ayaa sheegaya warqadan sida ay ku xusanayd waxa soo saaray sirdoonka Kenya oo sheegay in qaabkan bini'aadantinimada ka baxsan looga geysan doono gacan weyn maxkamadna la soo taagi doono sideen ognahay family-ga uu ka soo sheedo Sheekh Baaba ayaa dacwad ka dhana ka gudbiyay maxkamadda Kenya oo horgeeyay muuqaalo dhab ah oo ku salaysan sidii loo dilay walaalkeen Sheekh Baaba sida kale aynu hayno muuqaalo kale oo dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed laga duubay ayaa iyaguna ay sheegayaan inay ku eedeeyeen Axmed Rashiid inuu sidaa u galay isagoo waliba qaab arxan daran isagoo u adeegsanaya wiilal ay isaga isku cutub yihiin kuwaasoo dhalinyarta Soomaaliyeed markay soo qabteen la horkeenay Axmed Rashiid sidaad muuqaalka ku aragto wiilka leh aniga inaan kaygu waxba u baran waayay balse waxba markaan ka qaban waayo wuxuu baan horgeynaya Axmed Rashiid
axmed rashiid oo aynu ognahay in dad badan oo soomaaliyeed ay aada uga xumaadeen sidii qaabdarrada ahayd ee uu sameeyey marka aad xil hayso si kale ayaad u isticmaali kartaa run ahaantii anigu haddii aan si kale u dhigno axmed rashiid wuxuu samayn lahaa inuu dhallinyaradaa si kale u edbin lahaa balse run ahaantii waxyaabo bini-aadantinimada ka baxsan ayaa halkaa ka soo baxaya wararka kale iska soo dabataraya ayaa sheegaya waraaqdan CID-da Kenya ay soo saartay ayay ku haystaan axmed rashiid haddaba sidaad kusoo aragtay muuqaaladan argagaxa badan ee xanuunka badan ee dad badan oo soomaaliyeed ay baraha bulshada aada ugu faafinayaan iyagoo qaarkood aanay xaqiiqooyinka dhabta ah ogeyn ee aynu ku falanqeynayno maanta barta aynu ku leenahay xaqsoor TV run ahaantii muuqaaladan marka aad daawato inay dhacdooyin iyo qisooyin ku duwan yihiin korka ayaad adiguba ka arkaysaa sidaas oo ay tahay sidaynu muuqaalo hore ku baahinay axmed rashiid dad fara badan oo soomaaliyeed qaarkood way garab taagan yihiin sida dadyow badan oo qurbaha ku maqan oo iyagu social mediaha ka caana sida daahir calasow oo kale iyo weliba dad kale oo soomaaliyeed oo iyaguna qurbaha jooga iyo qaar wadankii ku suganba weliba dadkan axmed rashiid garabka siinaya ayaa sheegay inay uga mahad celinayaan qaabka arxan darrada isagu uu ugu leeyay dhalinyarada soomaaliyeed Kenya balse iyagu ay leeyihiin axmed rashiid waan uga mahad celinaynaa siduu uga safeeyey kuwa la magac baxay Subpower oo ah dhalinyaro is urursatay oo dadka soomaaliyeed iyo dadka kaleba ku dhici jiray magaalada Nairobi ee Kenya taasina waxay noqonaysaa in si kale loo isticmaali lahaa balse run ahaantii qof la dilay ma odhan karno qofkii dilay horumar ayuu sameeyey adiguba haddii aad caqli leedahay taas jawaabteeda markaad isweydiiso daqiiqada kadib way kuu soo baxaysaa waana sawiran kartaa dhacdada xanuunka badan ee halkaa ka dhacday haddaba warqadan ay soo saartay saaka maxkamaddu ayaa ahayd daraatoole markii ay gudbiyeen dacwad ka dhana oo ay la beegsanayaan axmed rashiid sidii arxan darrada ahaa ee wanshalaada ahaa ee uu soo diray walaalkeen sheekh baaba oo weliba isagu markaa aada u xanuunsanayay oo nabarro waaweyn ay ka muuqdeen balse dhacdadan xanuunka badan ayaynu odhan karnaa sidee ama halkee ayay ku biyashaban doontaa oo ay ku dambeyn doontaa wararka kale een helayna ayaa sheegaya in dhalinyaro kale ay jirto oo soomaaliyeed oo uga qaxay Nairobi axmed rashiid aawadiis si aanu gacan xanuun badan aanu uga geysan sidaynu ognahay dhalinyarada soomaaliyeed qaarkood waxay galeen magaalada muqdisho markay halkaa tegeen qaar nabarra loo geystay ayaa jira sida wiil baraha bulshada muuqaale kusoo baahiyey oo curyaan ahaan oo lug ka dhitinaya oo sheegay inuu axmed rashiid naafeeyey taasina waxay noqonaysaa arrin kale oo dhacdo xanuun badana